dhaqmay. Marka walaal waxaa loo baahan yahay ninkii walaalo wax igu caawi karo, islaanima ha igu caawi. Barakallahu fiikum. Waay arkeysaan lugba iga go'an, aniguna ma shaqeysto. Waxaa la joognaa Xuseen Mowliid Xuseen oo muddo ku xanuunsanayay Muqdisho, taasi oo sababtay in uu naafo noqdo oo lugtiisa uu ku waayay cudur haleelay ka hor inta aan laga goyn lugta. Baahanaa walaalaha muslimiinta ah, ninkii maqalkeyga iyo muuqaalkeeda uu gaaro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala islaanima inay igu caawiyaan ninkii wax ii awoodi karo, maadaama nin dhalinyara walaalayaal muddo badan iska xanuunsanaay. Waxa uu ahaa nin shaqaysta oo aan u baran gacan hoorsiga aadanaha, waxaana uu ahaa qof ku filan nolaha qoyskiisa. Maatase waa gargaar doone gacmaha u fidsanaya muxsiniinta wax baxsada, maadaama qadarta Alle ay tiri sidaas. Awalkii ugu hore waa iska shaqaysan jiray, alxamdulillah qadar Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa igu dhacday. Maanta walaalayaal, waxaan leeyahay labo rar ayaan leeyahay oo guri islaameed oo kiraan deganahay oo ma shaqeysto. Reerka ugu dambeeyey walaalayaal oo halkan ii deganaay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qadaray islaantii in la qalo oo isbitaal lagu qalo. Walaalayaal, anigana waxaa ahay nin dhalinyaro ah oo naafo ah lug ka go'an, qalbiga ayaa naafo laga noqdaa. Marka walaalayaal, waxaan u baahanahay walaalaha muslimiinta ah, ninkii maqalkeyga iyo muuqaalkeeda uu gaaro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala islaanima inay igu caawiyaan ninkii wax ii awoodi karo, maadaama nin dhalinyara walaalayaal muddo badan iska xanuunsanaay. Laba sano ka horna waa xanuunsanaay oo lugta kansar ayaa iga dhacay. Qarash iyo maal iyo hanti waxaan haystay lugteeda ayaa ku bixiyey si ay igu badbaado, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadarin. Ilaahay wuxuu qadaray lugta inay liiga gooyo oo muddo hal sano iga go'anta. Halkaas sanana walaalayaal, nolosheeda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u sheegtaa. Qof bil'aadan ah inaan hor istaago mise inaan dawarsado mise inaan macnaha aan dadka wax weydiisto waxa waaye waa dhibsa jiri. Waxa uu degan yahay guri aan waxba oolin, kirooyin badan ayaa lagu leeyahay oo ma shaqaysan karo, ciyaalna isaga ayay irsaaq uga fadhisaa ala ka sokow. Marka walaalayaal, Soomaali waxay dhahday bushi badan iyo baahi badan iyo barya badan waa la isku nacaa. Marka walaal, waxaan u baahanahay ninkii walaalo wax ii awoodo oo i arkaayo anoo dhalinyaro ah oo haddana lug ka go'an tahay oo magaalada Muqdisho haddana la joogo oo ninba ninkiisa iyo nin walba xooggiisa ay tahay. Walaalayaal, waxaan u baahanahay qof kastoo muslim ah oo wax igu tari karo inuu islaanima igu caawiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, watacaawanuu cala albirri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka walaalayaal, adduunyada waa imtixaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ninoo wax siiyey iyo ninoo wax siininbo Ilaahay jalla wacala wuu imtixaamay. Marka walaal, waxaa loo baahan yahay ninkii walaalo wax igu caawi karo, islaanima ha igu caawi. Baarakallahu fiikum. Waay arkeysaan lugbaa iga go'an, aniguna ma shaqeysto. Gurigeygana walaalayaal, xaaladiis Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka warama. Eebe, uma uusan weyn lugo ee innaga ayay inoo tahay cibro qaadasho ee aan caawino walaalkeen Xuseen Mowliid Xuseen. Munir Muuse Bujeeti, Munir Kaskey, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.